waxaan aad isu weydiinayaa oo aan la yaabanahay. Soomaalidu waxay aad hadda u hadalaysaa gabadha hadday dhimatayna allah u naxariisto, hadday dhowdahayna hadday nooshahayna allah soo dhaweeyo helideeda iyo kiiskeeda, ciddii geysatay iyo ciddii ku lug lahaydba. Dhiigga islaamka cayaar cayaar kuma qarsoomo, lakin waxaan aad aniga ula yaabanahay ciddii lagu tuhmayay markii ay tiri waxaan diyaar la nahay inaan sheegno kiiska gabadhaas, inaan sheegno ayaan diyaar u nahay inoo ballamaya shir oo isu kaaya keena. Sababta uu u diiday ra-iisul wasaaruhu uu ninkii uri uu xilka uga qaaday arrinta anigu runtii aad isu weydiinaya waa arrintaas. Haddii uu ninku sheego waxaan suuragal ahayn, qof katiinadaysan ma jiro, kumaan qancin, waxaad sheegaysa waana beenta, waa kaaga filan, iyo kiiskaaga inaad macnaha soo cadaysato wixii kaloo araad haysato ciddii kale ee is leedahay kuu raadin kartaan ay kuu doonto. Laakiin 8:48 baan kuu qabtay inaad jawaab ka keento. Ninkii jawaab buu keenay, wuu soo hadlay qaabkuu rabaa usoo dhigo, fiir qaabkuu doonaa usoo dhigo. Marka in haddana la yiri macnaha xilkii waa lagaa qaaday, anigu arrintaas runtii maana fahmin, aad umaana fahmin. Dad baa marka waxay leeyihiin Soomaalidu waa ilaal aan dariskeeda waxaa la yidhahdaa waa ilaal aan lagu dirsan. Kiiska gabadha Ikraan laba weji ayaa loo sameeyey, oo qolo walbaba ay maaragtay kuu tusayso qaab sax ah. Anigu horta ma rabo ma soo dhaweynayo madaxweynaha Soomaaliya in macnaha waxaa la yidhi Soomaalidu waxaa tiraahdaa saxaro u dheer baa laisaga tiraa barnaamijkaas inuu meel cad ka istaago baan aada u jeclaa, warkiisana uu ka caddeeyo. Inkastoo nidaamka sharciga uu yahay dadka ishaysta, dadka isdacweynaya, dadka isdilay, dadka wax iska dhacay tuugada, waxaasoo dhan waxay leeyihiin meelo loogu talagalay iyo wadooyin loogu talagalay. Laakiin hadda Soomaaliya, qofkii qof dakhro inuu ra-iisul wasaaraha ka hadlaa, hadduu ku aamusan lahaa ra-iisul wasaaruhu waa dambiile, wiilka reer qurac marka la dakhro kow inuu ra-iisul wasaaraha ka hadlaa, haddii kale ra-iisul wasaaraha lug buu ku lahaa. Laba baabuur hadday isku dhacdo, madaxweynaha waa inuu ka hadlaa, hadduusan ka hadlinna madaxweynuhu baabuur kamida isaga lahaa, labada baabuur mid kamid u lahaa. Macnaha waa caalamka si aan looga dhaqmin horta Soomaalida u dhaqantaa. Marka sideeda markaan soo dhaan macnaha usoo yara dhawaana xataa ilan sideeda ma dhex geli karne, markaan sideeda xataa xoogaa ugu soo dhawaano, anigu waxaan jeclaa inuu madaxweynaha barnaamijkaasi inuu iska baraxo oo hadduu wax cad ay hayaan ay waxoo cadaanka ay hayaan ay sheegayaan ay soo dedejiyaan soo dhaweeyaan. Laakiin wixii waa la siyaasadeeyey, waxaa la leeyahay labada meelba waa siyaasadeeyeen, oo qaabkay u siyaasadeeyeen hadda waa dadku siday leeyihin aniga ma aha. Gabadhu midigu musharaxiinta iyo gruubiyadaas rag ka mid ahabay xiriir lala yeeshay Kenya, waxa loo gudbiyey Ingiriiska, waxa loo gudbiyey hadday ciidamadii Eritrea tahay la geyn jiray, ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray Soomaalida hadday tahay, haddii ay tahay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir allah naxariistiirisow kiiskiisa hadday tahay, oo Ingiriiska iyo Kenya iyo xiriirkaas marka waxaa sameynayey oo soo fududeynayey oo niman kamida midooda musharaxiinta ra-iisul wasaarihii iyo hadda midooda musharaxiinta raggii ahaa xiriir fiican bay yeesheen. Kenya waa tii uu tegey, arrinkii waa lasoo rakibay, si fiican baa ra-iisul wasaaraha loo soo habeeyey. Marka wixii arrimahaas asagan inuu maarata qaabkii dadkaas inuu sii kala tuuro oo ninkii meesha uu ka eriyo in macnaha raadkii la baabi'inayo baa xaggaas ay dadkaas kuu tusaayaan. Dadkii wax sheegi lahaa oo amnigii meesha hayey oo nisahayey inuu ra-iisul wasaaraha dadka ku galangasho oo diro dadkan iyagoo meeshooda jooga, markii la rabo kiiska in la soo qabto
baan la rabay iyo nin walba booskiisa uu joogo baan rabay in maxkamadahaana la furo kiiskiina la golo keeno sax iyo qalad wuxuu doonaa ahaado laakiin waxba bixilahay loo ogaan lahaa laakiin hadda waxa uu ogtahay cid doonaysa inay wax ogaadaan inay shacabka tahay gruubyada meesha isku haya inay ayagu already wixii og yihiin oo aysan u baahnayn ogaansho sababtoo ah waxaa la tirtirayaa annaga sida loo muuqata waddadii wax lagu ogaan lahaa okay xagga kale waxaan leeyahay ninkii gudoomiyaha nisa aafaad iyo gruubkaas baa hawshaas lukule oo markaa farmaajana wuxuu diidan yahay in saaxiibkiisa xilka haddii laga qaado markaas loo heli karo in la maxkamadeeyo uusan jeclaysadaynin in hortiisa saaxiibadii lagu maxkamadeeyo sidaas aawadeedna uu xilalka ugu magacaabayo iyadana waa option kale waa ra-iisul wasaaraha ninkii hore meeshii joogay nise waa kari wuxuu yidhi waa kariday already isaga ninkaa waa iscasiinay nin buu soo magacaabay hadduu marka ninka dambiile ahaa ra-iisul wasaaraha ninkii isagoo u yeeray lakin maanan maqla haddii ninkaas fahad dadka dambiilaha dee xilkii waad ka qaaday ra-iisul wasaare in haddana dee ama wadanka hadduu ka maqan yahay waa maqan yahay baa maqla in loo yeerahay oo la yidhahdo kaale si kiiskiisa la horkeeno marka shacabka soomaaliyeed tan aan la wadaagaya waxay tahay arrinka gabadha horta dee siyaasad baa la geliyo waa la siyaasadeeyey iyo waalidka gabdhaha gabadha dhalayba haddii dee wax ka ogyihiin waa gooni haddiise laakiin anagu sidaan u yaabannahay ay u yaaban yihiin inaysan iyagana siyaasadda ku dhex milmine waddada ugu sahlan ee loo mari karo inay u maraan iyadoo aanan ra-iisul wasaare iyo madaxweyne toona aan lagu dheganayn inay iyagana tooda ay u maraan ummadda soomaaliyeedna inaysan kala taageerin warqadahan ee ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu ay isu qorayaan uu mid walba awoodda u siinaya dastuurkeenii ilan dastuurku isagaa qabyo qoraal ah dastuurka soomaaliya waa qabyo qoraal marka waxqabadka tallaabada ugu horeysa ee la rabo in la qabta waxay tahay soomaaliya in dastuurkan qabyo qoraalka laga saaro oo la caddeeyo awoodaha ay kala leeyihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha haddii kale arrinkan isaga ah wuxuu noqon doonaa madhamaato mid sidaa mar walba inoo hortaagan aada baan idin salaamay ummadda soomaaliyeed meel aad joogtaanba waxaan jeclaan lahaa inaad sheer garaysaan asxaabtiina aad la wadaagtaan si uu dad badan u gaaro bye bye